allaha u naxariistay qoyskii uu ka soo jeeday madaxweynihii labaad ee Soomaaliland maxamed xaaji ibraahin cigaal ayaa ka cawday dhul ay carruurtii uu dhalay. Madaxweynihii labaad ee Soomaaliland maxamed xaaji ibraahin cigaal ay aabbahood ka dhaxleen ku yaalay magaalada berbera muddooyinkii ugu dambeeyeena muran ugu dhexeeyey dad kale oo reer berbera ah dhulkaasi iyo guddida khilaafaadka dhulka ee magaalada berbera ay fasax u soo siiyeen qaybo ka mid a dhulkii dadkii ay muranku ugu dhexeeyey isla maantana sees laga bilaabay. Odayaasha qoyskaasi uu ka soo jeeday madaxweynihii labaad ee Soomaaliland ayaa fariin u diray xukuumadda Soomaaliland. Alaha xaaji ibraahin cigaal saddex iyo afartankii buu ka iibsaday sabin ninkii talyaaniga imuga waxay maraysaa saddex dhaxal bay maraysaa saddex dhaxal bay maraysaa waraaqo xaaji ibraahin bay ku qoran yihiin imuga waxaa leeleeyahay saaka waxaa leeleeyahay guddida khilaafa ninkaasu markuu lahaa imuga saddex dhaxal bay maraysaa maxamed baa dhaxlay maxamed inamiisi baa sii dhaxlay arrinta caynka ahayd ayaa saakas waraaqo soo samaystay waraaqahaas miy suuroobayaan ma suuroobayaan maa leeyaha laysku soo gaaray dowladda u sheega anugu dadka intaa dhaafin mayna hadalka wixii rabshadana kama ogin iska bilaa macnaha usoo sameeyey arrinkan waa arrin boob iyo baabul khiyaamaha markaa waxaanu leenahay xaaladda caynkaas dowladda dhexe iyo maxkamadda sare baanu sheegaynaa haddii arrinka waxba laga qabaan ciidanka iyaga iyo inamadii dowan celin halkaasay tuban inuu doqriyaystaa waxa wey meeshan dee waa lagu dhimanaya xumaad baa ka imanaysa annaguna arrinkaa yani waxaan soo horta bal yani xumaatadaa iyo dhibtaha ka celina marka waxaan leenahay arrinka dee ha la soo gaadho haddii aan deed la doonayn yani in dee wax kale ka dhacaan meeshu waa meeshaasoo caalamka ilahay badde ogyahay cid kastaa dee way ogtaa marka la soo kala gaadho dadka dee la soo kala gaadho Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxkamadda sare iyo ciidamada booliskaba waxaan u sheegaynaa arrinka halkan yaalle haddii ilaahay ka dhigaayo meesha xaaji ibraahin iska lahaa ee seeskaygii nagalaga joojiyey annagoo meesha iskale laga joojiyey in yacni khayno iyo tuugo dee imika lagu seesayo maanta dee lagu seesayo gacanta lagu hayo. Cali Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal ayaa isaguna madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay in uu cadaalad darro uu tilmaamay inay ka jirto magaalada berbera in uu wax ka qabto. Waa sida uu hadalka u dhigay. Haa, walaalayaal, reer Soomaaliland ee aniga ku soo noqday mar kale maalintii dhaweyto waa anigoo cabanaya idinka sheekeeyey meeshan saabinka maantana waa aragtaan dabadayda in la seesayo waxaana u xukuntay maxkamadda gobolka iyo guddida khilaafaadka dhulka ee berbera meeshanna saabinka la yidhahdaa shacabkay ku taallaa guddida khilaafaadka dhulkuna shaqo shacabka kuma laha marka maanta waxa weeye in meeshaa sharci darradaas ka dhacday oo fulin xooggan waxay yidhaahdaan reer Soomaaliland lagu fuliyey annakoo dhul kalena aanu maanta powerless nahay anaan waxba ka qaban karaynin dadkuna iyo dowladuna nagu eegiso marka waxaan maanta idiin sheegayaa sharci darrada wadanka laga sheegayo maanta tanaay nagaga filan waxaa quray hadhay waxa weeye imika sidii cowboyga laba boqol oo reer baa la ah halkan jooga oo waxay doonayaan inay galaan halkan anigaa hortaagan halkay ku dambayn doonto waa idinla socon. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.